السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سمالوين وين سلام عليكم بعد تقول جوكتين واني واح اوزي ها ايقاتا لهم يا ماتنا سوقونا والله لهم يا سوا عبساي بحكو عبساي اتهي تليفونك مال دوكر فيس ماس لا انا مال سوا عنكرا لا مبتاي فيس ماس حتى بحرم تخانا انو سنكا سسو دافال روا كورك ساس انو اها اتو سنكا ساسي هاي اما سان اويا فيس ماس اما سان اويا هاي كورني قد قناح ويا داش وليس قناح ويا مركا حمحاو ماشا اسمرو حلا حافظها سو دحمرو يا marka xafadan ilaano amaan sada way ma sha Allah taas soo aragtay maanta waxa baa gmail kashanta her snapchat waxa kashanta mahajirno maanta waxa kashanta gmail kashanta hay marka waxa raba ina soo dhisaar ba gymka soo kala kiciyo dad badan ay dhin oo jacayl ziyada jam mahaway qudra aad soo dhig tintan soo jirto u jidimo tintan qudra aad taga laga soo dhigi wadi wadaada loo soo gaadi gurna wala deesta sheekhana bismillaahir rahmaanir rahiim ka wax samaynaa iyo qaabka loogu talagalay waxyaabaha ku markii bilaabka aad tahay qaadaysid laakiin aniga hadda bilaab mi ahan jeemka mar waa soo qaadi laakiin hadda waa soo qaadi laakiin wax badan aan joojiyay asoo sameen markii jeemku wax badan asoo sameey jiray laakiin waa joojiyay adiga sanad dhowada inta joojiyay jeemka marka hadda rabaa inaan soo cisho sidii hore ahaan yaani inaan jirkeega dhiso aan qudraxda iska dhigo yaani kaal araga jabi degane wajidino ala shidin yahay hal boos dhaca labata kawaa u jira soo jibi degan waaye holba waxa ka weyn caafimaadka ka weyn hadda caafimaad qabtin waxa fiican holba yani maad ah niida soo gashay ama aad u baahan tahay xuduuga loo ilo xum ala maqal le wana fudaad loo baahan tahay inaad sameysid yani waxa horumar ah ku gaaraysid mugtay soo marka insha Allah waxa ay kala dhimo isbuuc arkayna hadu ilaahi ra let's go دبن هذا الحمد لله جيمك وإمادي سعد رفاد أبوك وإمادي جيمك
somar kuwa kasoo dhamaaday gym kuwa kana dhaafada oo socda waa daalanahay raga Soomaaliyeedna igana waxa u diray tahay hal fariin waaye yaani hata yar tahay jeeniskaaga ka faa'iideeso yaani maanta wax hubigaaga ah niida soo gali isku day inaas meesid ma ahan yaani ina mar walba ajis iskelisid yaani dhahdin waxaan mar kale sameeyna ma ahan mar walba isku day wax niidada ku soo dhaco oo soo galo sameey sababtoo ah waxa sid adaa horumarku gaaray horumar markay gaartina faa'iido ay ku tahay waxa ay ku faa'iideysto waaye soo markay ayaa war badan diin ku taalinin akaas alxamdulillah maanta waa kana jimki maanta uu horus waaye and then waxaan isku dayaa maanta waa bilaabi laba isbuuc ka bacdi ama maalmooyin ka bacdi waxaan isku dayaa in hal video kale soo dubo soo yacni jirkii isku bedeli qaababka maanta wax badan maga sheekeynin laakiin waxyaabo badan ana isku qasnaay asil rawit yani usmeen inno bubub sina wax walbo aflex u qaadanay sato amesha wax ahay cid la aman soo dadma joon wax kaamirada ay qabanay malahan kaamirada meelna iska saare soo insha Allah markan wax isku daya si fiican video qurux badan oo waxyaabo badan jirkeega iska bedelayo anoo ismay kaal arag jibdigana inaan soo duu markan insha Allah video inta soo gaw gawayna anoo la mis qurux kulaal ay tahay mufantin markan insha Allah video xigo boodiga kal xigo hayd leeyahay sidaan iyo si la mid ah.